برتان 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 برواخ قارني وحبرتان برتان وحبرتان برتان برتان برواخ قارني kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal xasan kaafi xaji maxamed ayaan ahay waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka booqashada iskuulada toddobaadkiiba mar aad ka daawataan muqaal baahiyaha shabeelle toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku soo booqanay oo aanu ku soo qaadanaynaa barnaamijka college-ka Talex Professional College gudaha ayaan u gali doonaa si aan u ogaano waxqabadka college-kan iyo sidoo kale maadooyinka kala duwan ee lagu barto college-ka dabcan waxa la aasaasay sanadkii tagay ee 2022ka bishii 3aad ee Maarso waxana college-ka lagu bartaa xirfadaha kala duwan ee dhanka computer-ka iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ah gudaha ayaan u gali doonaa si aan u ogaano macluumaadka rasmiga ah ee college-ka uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale waxbarashada uu bixiyo xilligan soo raac السلام عليكم وعليكم السلام استاذ سيتاي آه ما شاء الله لك كورن وفي عنتين ادبنا وفرحسنا هنا صوبو قرنو تلاح بروفيشنال كوليج وانا تاغنا استاذ محمد يري او غدوميا كوليج استاذ سيتاي حالكو دغدغ سوما ما شاء الله حنا اوغان دونا قيبها كلا دوون وخبرشدا اسكولكا iyo sidoo kale maadooyinka kala duwan laga bixiyo waxaan qayb ka noqon doonaa ardayda maanta dabcan halkan casharka wax ka qaadanaysa in oo labada paragraph isku dhaweeyo hada tusaale 0 ka dhigo oo okay dhaho maxaa ka baxay meesha space uu dhaxay labada paragraph labada paragraph laakiin link ma kala fiiriyo hadii la kala qaadayo waxa la sameeyay waye ustaad saddexda paragraph ee noo sharaxday keeba ugu fiican marka la eego adeegsiga marka wax la qorayo inta badan waxa loo baahan yahay paragraph-yada laba nooc mid waxa la yiraahdaa full block mid waxa la yiraahdaa labadooda waxay ku kala duwan yihiin waxa maaha nooca alignment-ka marka aad jumlitiga dhacaya ku sameyso tusaale waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay report labada dhinac kisima marka reportka labada dhinac kisima baragaraafyada aad u baahan tahay waxaad isticmaalaysaa nooca fulbrokoda waa tahay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka booqashada ee iskuulada ee telefishinka shabeelle iyo raadiyahaba si toos ah idinkaga imaanaya markan waxaan la joogaa Cabdinaasir oo ka mid ah ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jibisay college-kan oo ka mid ah college-yada ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Talex Professional College soo dhow Cabdinaasir isbeddelka aad dareemaysid xilliga college-ka aad ku soo biirtay iyo hadda oo aad ka qalin jabisay bal sharaxaad naga siiyo waa dhowahay aad iyo aad ugu dhowahay barnaamijka waana idinkaga mahadcelinayaa sida qurux badan le aad noo soo booqteen horta magacaygu waa Cabdinaasir Cusmaan Cali kana mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee hadda lagu furay dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jabisay college-ka Talex Professional College qaasatan course la magacbaxay documentation and typing skills oo runtii ahaa course aad iyo aad wax fiican aan ka helay ama faa'iido badan aan ka faa'iiday ustaad maxamed yaran khayr badan allah siiyo waa ustaadkaygii maasha allah waa course aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa course-kaas maasha allah xirfadii aad baratay iyo hadda balka warma ku shaqeysaa waa sidee qanaacadaad intay la'eg tahay barashada xifradan iyo sidoo kale iskuulkii maadaama aad ka baratay oo aad ka mid ahayd dufcadii koowaad ee qalin jabisay maxaa kuu soo kordhay maasha allah runtii waxa weeyaan course-kaas wax weyn ayuu nolosheyda ka bedelay sidaan dhihi karo runtii hadda waan ku shaqeeyaa xirfadda graphic design-ka ayaan ku shaqeeyaa
waxaan ahay qof designer ah meelo badanna ka shaqeeyay hore uga soo shaqeeyay kooriskaas markii aan ku soo biiray kadib runtii wax weyn nolosheyda ka bedelay hadeerna xirfadaas ayaan ku shaqeeyaa runtii way Cabdinaasir maxaa kugu dhaliyay inaad baratid xirfadan runtii xirfadan waxa igu dhaliyay sidaan way ognahay waddankeena waxa ka jirta shaqalaan baahsan oo dhalinyarta haysta waxa aragtaa dhalinyar far badan oo maanta jaamacada soo ka soo qalinjibiyay oo shahaadooyin wata oo ku dhahaya waddankii shaqalaan ayaa ka jirta waxaan aaminsanahay qofka hadii uu yahay qof xirfadiyahan ah oo xirfad yaqaana inuusan marnaba qasaareynin oo runtii uu ku tashanayo xirfadiisa marka taasi ayaa igu dhalisay maanta in aan ka mid noqdo xirfadleyda ku shaqeysa xirfadda graphic designka xirfaddii aad inta ka baratay mise leedahay way kaa caawisay in mustaqbalka aad ku dhisto isla markaasina shaqadii loo baahnaad ku qabato aad u weyn runtii waxa weeyaan xirfadaas wax badan oo badan ayay nolosheyda ka bedeshay runtii waxa marka aad baratidna waxa wanaagsan in aad sii horumarisid still waxaan aaminsanahay in aan ku jiro prosesskii aan xirfadeeda weli ku sii kobcin lahaa inkastoo aan dhihi karo runtii wax badan oo badan ay baahiyahayga ka bedeshay xirfadaasi markii ay ku soo korodhay nolosheyda ardayda kaa dambeysa iyo kuwii aad isla qalinjibisay ugu dambeyntii maxaad leedahay waxa aan halkan baaq dheer ugu dirayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda dhigata college-ka Taleex Professional College waxaan leeyahay college-kan ha lagu soo hirto waa college-kii ay u baahnaayeen dhalinta runtii maanta haddii aad xirfad leedahay waxaad tahay qof biyaha gacmihiisa kaga dharki karo marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada college-kan waa college-keygii waa college-keeni marka dhammaanteenba aan ku soo hirano Taleex Professional College aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir waxa uu ka mid ahaa dufcadii ugu horeysay ee college-kan aasaaskiisii kadib ka qalinjabisay xirfadii uu bartayna waxa uu ii sheegay dabcan in uu hadda ku howlgalo qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu sii aanbaqaadaynaa magacaygu waa Faadum Cumar Cabdi dhigata Taleex Professional College waxaan ka dhigtaa maadada looga shaqeeyo xafiisyada office skills sidoo kale waxaan ka bartaa maadada kaleeto typing-ka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barashada typing-ka iyo office skills-ka waxaan ku soo biiray 2021 waxaa kugu dhaliyay inaad xirfadan barato waxa ay u dhaliyay baahiyaha waddanka ka jira for example xafiisyada oo loogaga fadhiyo shaqooyin fara badan iyo dadkii oo u wada xayiran saas awgeed waxaan jeclaystay inaan ku soo biiray Taleex Professional College ahna baahida ugu weyn dadka midka ka haqabtiri kara misleeda baahidii aad u soo gashay halkan way ku dhammaystirantay oo xilligan horeba uu sii ama qaadi kartaa inaad ku shaqaysatid xirfadaad barata aad iyo aad boqolkiiba boqol maalinta ku soo biiray iyo maanta aad iyo aad farqi weyn ayaa igu kala dhexeeya maalinta ku soo biiray waxaa laga yaabaa in taybin skills meel laga maro iyo meel loo maro aanan garanayn laakiin maanta alxamdulilah dad badan hadaan hor istaago wax badan inaan kasoo horjeedin karo waan aaminsanahay mustaqbalkayga waxaan rajaynayaa inaan ku shaqeysto maadada typing skills oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay kana bartay Taleex Professional College ahna macalinkayga weyn Dr. Axmed Yare Engineer Axmed Yare waa tahay weli waxaad daawanaysaan barnaamijka booqashada iskuulada oo si toos ah aad ugala socotaan muuqaal baahiyaha Shabeelle markana qayb kale oo ka mid ah iskuulka Taleex Professional aan gudaha u galaynaa اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته معي واسواد عبد الله بكرين وحنا هي منبر كميده تلح بروفيشنال كوليدج سدو قال وحنا قابل سنهي قيبت فاينانسيغا اما سداد وتقانان بمدح فاينانسيغا نهي ان هدي ان كهدلو تلح بروفيشنال كوليدج ولاي بلشد وحياه بدن او قبتا سو احياها بدن وحا كميد ان ارديدين وحي او بدن يهين اني ان dad badan shahaado way soo qaadaan bachelor haana qadama master degree haana qato laakiin waxyaabaha is dheer yaa waxay tahay waa skills-ka for example maanta qof haduu shaqo dalbado kale waxa la weydiiyaa xirfad noocee leedahay yaani lagu ma dhahaayo shahaadada soo qaad waxa ku muhiimad waxay tahay inay ku dheertahay xirfad
إن مرك ماشي على حقوها هنا أحياء بدن أو كمبيوتر كله حريره حرفة بدن أرضاء كفاءة يعني شدوا كله إن قفك بين آدم كأهور تلميذي سلام حقيره أنا جمعت ما أنت خصو بيرة تلح بروفيشنال كرة إيمان تا أحياء بدن أسك كي بدلي وحكم ده إن أنا كبرتي وكله مادة دوكيومنتيشن عن جرافيك ديزاين مادة سيتي أو إن سيدا أودي أرسل له وكله دوكيومنت جاجا أدمان تأعدنا أن وبهنا إن هذه التكملة أو بهنا أي دياري شذو كله جرافيك ديزاين كوه كله إن أمان تبر ديارسن كرو حتى وحن كذا إذا إن أمان تهدي أو بهذا إنفيتيشن كي أروس كإن أنا قد ديارسن كرو أنا قد ديزاين كريسن كرو أنا عدنا أنا وبهنا شذو كله حياة وبدن أن كفا إذا تلح بروفيشنال كله شو حكم إذا إن أمان تا إن توينكيك فرا وح كقري كرو شذو لو يقان كورسيجا أن بحنا أو تامين سكيلز مركو حاليا إن dadk badan oo u baahan in computerka ama xirfad kasto skills in laga qabtiro kusoo dhawaadaan la yeedhay professional college qasatan waxa idin ka mahadcelinaya idaacad shabeelle maadaama aanu soo booqteen school keenna ama college keenna waxa idin la yeedhay in kan soo dhawaada dadkana waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada talax professional college waana madsatay dhalinyarada Soomaaliyeed wax bartay qaar koodna aan waxba baran waxaad kula talinaysaa walaal waxaan kula talinaa wax barashada horta waa muhiim halayahay in ay wax walba ay shay ay naqan karaan hort qofku waa inuu wax barta qof markuu wax barto naftiisa wax uu ka bedeli kara marka hada koorso badan aan jirta aniga xataa ah hada aan wadno college ka ina ka hor dhacmaro maamulka idin la socsi doono marka waxaan rabaa in arday waxaan kula talinaa inay wax bartaan ay dadaalaan qof waliba oo maanta wax barto noloshiisa heer uu gaarsiina familkiisa reerkiisa dalkiisa iyo dadkiisa wax uu qabana marka waxaan leeyahay wax barashada waa muhiim waxa la bartaan leeyahay bulshada adigu laf ahaantaada maadaama hadda maamulkii college aad qayb ka tahay dabcan waxba soo baratay qof wax fahansan oo academic ah tahay xilliga aad waxba baran iyo hadda aad wax baratay farqiga u dhexeeya waxaad nagu sheegi kartaa walaahi farqi badan aa u dhexeeya qofka markuusan wax baran iyo markuu wax barto ani ahaan marka aan wax baran kas qof waliba hami ayuu leeyahay aniga mar walba waxaan jeclaa inaan wax barto aan maanta aan la wax ay wax walba inaan barto oo wax qabsado markii aan wax aqoonin yaani waxa kula naqaneysa wax walba iska fududeysanaysa laakiin markii aad wax baratay kas wax shal oo kula saxsanaa waxa kula naqan karaan qalad dhan walba wax ka fiirineysa laakiin markii aadan wax baranin waxa laga yaabaa wax walba inay easy kula yihiin oo yaani aadan ka fikirin waxa barbole ma kaaga imaan karo waxaa doodhoc yani maxaa sababi kara maxaa iman karo laakiin marka wax barato qalad iyo saxba kala saari karta wax walba way ku fudaanayaan misana waye ustaad sunu balna waxaad sharaxaad naga siisaa iskuulka xilliga la aasaasay marxaladii kala duwanaa oo soo maray iyo waxa bulshada halkan ay ku timaadaan martaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka koowaad magacaygu waa engineer maxamed xasan saciid ahna aasaasaha ee gudoomiyaha Talax Professional College waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala noo soo geliyay maanta inaan wareysigan halkan aan ku duubno waxaan sidoo kale aan u mahadcelinayaa TV-ga Shabeelle maamulkiisa shaqaalihiisa oo noo ogolaaday inaan fursadan ka faa'iideysano gaar ahaan qaybta waxbarashada hadaan u soo noqdo su'aashii ay weydiisay ee ahaa Talax Professional College wuxuu ku saabsan Talax Professional College waa college kamida college-yada wadanka ka howlgala la aasaasay sanadkii 2020 bishii March college-kan waxaan is leenahay wuxuu kaga duwan yahay college-yada wadanka ka jira waxay tahay xog waxaan gelinaa xagga xirfadaha la xiriira computer-ka kaas ayaan xog gelinaa waxaan isku xilsaarnay inaan daboolno baahi intii karankeena ah oo ay u baahan yihiin dadka shaqeeya ee xafiisyada goobaha shaqo ka shaqeeya ardayda jaamacadaha wax ka barta ee ardayda shaqalaanta jooga oo jaamacadihii ka qalin jibiyay oo wali aanay shaqo helin ayaan waxaan isku xilsaarnay inaan xirfado ay ku shaqeeystaan halkan ku baran way iskuulka waxa qoonsiya ama diiwaan gelinaa ma ka haystaa dhanka wasaaradda waxbarashada iyo dawladda mashallah adaw ma santahay sida nidaamka u yahay goob kasta oo waxbarasho waxa saxa in marka koowaad ee sharciyada iyo nidaamka ay iska diyaariso wasaaradda qusaysa inay iska diiwaan geliso Talax Professional College waxyaalaha number 1 oo talabada u qaaday kamid tahay
وزارة وحبرشة هيدها هي تعليم السرة كوليج كتلح بروفيشنال كوليج وكديوان قشين هاي سدى كاجم موقتا شهادة دي سديوان قلنتا أيضا وقتنا هل كان أيتها لا سدى درتيد كوليج كان وحو شرعك هستا أما أقونسك هستا وزارة وحبرشة هيدها هي تعليم السرة وأنا قمت سيهن سيدي نصر دوين ديوان قلنتا نغفل دوين هذا ما سنتا حيالها إنه جوبي إنه سوق عيي إنه نوقسبي إنه كليج كان من نقولي رجلي إنه كليج كان فرنا وحكم إذا وحنا رجعناي تتكي قابها الشقة ذاك الشقيين عي وحرف ذي إكويريهن مثلاً وح أركي ساقفكي جامعة ذاك الصوب حي شهادة باجولار سوقاتي أما ماستر وتا بعد ذلك ما ديارين كر ربط ما ديارين كر وحد أركي سا لي أوتكي أما نظام كي دوكيومنتيشن كل لغو تلاقي مسامين كر ardaygii jaamacaddu dhigtaa waxa wad xanuunku haya assignment-igiisa iyo sidoo u diyaarin laha sidoo ma taqaana dokumentiyada u diyaarin laha sidoo design-ada u sameyn laha waxyaalahaas wax technical ah taa ayaa markaa waxa nagu bixisay maadaama goobii shaqada qofka markuu shaqeysana uu dareemayo culays uu dareemayo oo xagga dhanka shaqada ah jaamacadda soo dhameeyay dugsiga soo dhameeyay haddii goob shaqo jooga laakiin wuxuu wali culays ka haystaa gudashada waajibaadkiisa ayaa culays ka haystaa sida maanta diir robot loo diro robotki waqtiga loogu talagalay inuu ku diyaariyo hadii loo diro mataqaana design-nadii waqtiga loogu talagalay inuu sameeyo waxyaalahaas problem iyo culays ku haysto haduu calculation iski noqon laha excel-ki sida loogu shaqeeyo ama word-ki si professional loogu shaqeeyo ama graphic design-ka programmer-ka loo yaqaan si professional in loogu shaqeeyo taa ayaa xoog marka culays ku haysta taas aan ugu dhalisay marka inaan na soo kacisay college-kan inaan furno si baahiyahaas meesha looga dabool intii karan keenay iskuulku waa uu labaatan dirsaday waa uu ahna sanad dirsaday dabcan hal sano jira shaqada uu qabtay iyo sidoo kale jiritaankiisana farqi baa u dhexeeya sidaad ka soo sheekaysaba misladaa kaalintii iskuulkan aad u aasaasteen waa soo dhaweeyay ama buuxiye adoo ma waxaan aaminsanahay intii hadda aan college-kan furnay dad badan oo baahiyahaas qaba oo hadda daawanayaba inay baahiyahaas iyo culayskii haystay college-ka markay ku soo biireen oo culayskaas uu ka degay wali college-ku wuxuu u taagan yahay la dagaalanka jahligaas ayuu u taagan yahay ma dhihi karno boqolkiiba boqol waa suulina ma dhihi karno laakiin waxaan aaminsanahay college-kan hadafka loo furay hadii aan ku sii socono in baahiyahaas meesha ay ka yaraan doonaan taas aan aaminsanahay insha Allah way asaaskiin maadaama sanad laga joogo sanad kadib qorsheena wuxuu yahay aad maasan tahay qorsheena horta wuxuu yahay college-kan wax walba bilow ayay leeyihiin waxba lagu bilaabaa annagu waxaan ku bilownay computer-ka iyo wixii la xiriira ayaan ku bilownay laakiin qorshaha noo degan ayaa wuxuu yahay college-ka in department-kiisa ama waaxihiisa la ballaariyo sida tusaale ahaan inaan ku soo kordhino qaybaha caafimaadka oo diploma-yan caafimaad ay dadka ka helaan oo professional oo practical-kooda wata inaan ku soo kordhino qaybaha loo yaqaan education-ka ama scientific subjects-ka iyo maadooyinkooda sida lagu baranayo inaan ku soo kordhino qaybaha languages-ka inaan ku soo kordhino inaan ku soo kordhino xirfadaha la xiriira vocational training-ka la xiriira oo farsamada gacanta iyo waxa la xiriira inaan ku soo kordhino qorshooyin noocaas ah ayaa noo degan biidhnillaahi tacaala inaan ku sameyno waxaana aaminsannahay haddii aan sidaa ku socono ilaahay idinkiis inaan gaari doono biidhnillaahi tacaala ugu dambeyntii ustaad maxaad ku soo gebagabaynaysaa oad ugu baaqaysaa bulshada kala duwan muxuu ahaa iskuulkan ku xiran waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta daawanaysa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana
inay ka faa'iideystaan Talaax Professional College oo ah college loogu talagalay inuu ka dhiso dhanka xirfadaha inuu ka dhiso waayo waxa ognahay ardayga ama qofka shaqeeya ama qofka jaamacad dhigta ama ka qalin jibiyay waxana ognahay inuu baahiyo farabadan oo qabo hadii uu jaamacad dhiganaayo haduu dugsi sare dhiganaayo haduu jaamacad ka baxo haduu goob shaqo joogaba inuu baahiyahaas oo aad u qabo gaar ahaan xafiiska iyo howlihiisa waxa la xiriira dokumentiyo kale sida loo sameeyo haday noqonayso maanta sida loo diyaariyo shahaadooyinka haday noqonayso maanta logoyinka sida loo sameeyo haday noqonayso brochure-rada sida loo sameeyo haday noqonayso buugta iyo layout-kooda sida loo sameeyo haday noqonayso wax allaale wixii dokumenti la xiriira forms calculations wax allaale wixii excel la xiriira na Taiwan skills oo 10 safarad qofkii inuu isticmaali karo carabi latin inuu sameyn karo oo asagoo maanta fiirinayo keyboard-ka oo computer-ka aan fiirineynin inuu wax qori karo oo awood u leeyahay inuu 10 safarad oo isticmaali karo oo saas oo dhigi karo sidaan oo kale inuu wax qori karo therefore waxaa dareemaysaa marka qofku markuu sidaas oo kale wuxuu diyaarsanayo inuu professional yahay 10 safaroodna isticmaalayo iyada maxaad ugu talagasheen iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka ah intaba qaba waa su'aal aad u fiican waxaanu qorsheysan oo aan haddaba aan u sheegayna bulshada gaar ahaan ardayda sanad dugsiyeedkan ka soo qalin jibisay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyo gobolladaba wixii fursadanka faa'iideysan kara fadlan waxaan idin ka codsanayaa intay daawanaysa barnaamijkan inay share gareeyaan oo ay la wadaagaan waayo wax khayr ah waxaan sheegi doonaa anagana aan diyaar u nahay inaan sameyno go'aankeedana aan gaarnay oo aan mataqaan hoosta ka xariiqnay sanadkan bishan waliba soo socota ee July ee 7-deeda waxaan qabanaynaa barnaamij aan ugu talagalnay ardayda dugsiyada sare ka soo qalin jibiyay inaan siino gaar ahaan waxaa jira dad si gaar ah aan u soo saarnay oo kuwaasna aan ugu talagalay inay si free aan wax ku siino maxaa ka mid ah waa ardayda agoonta ee dugsiyada sare ka soo baxay ee Talaax Professional College wuxuu u ballan qaadayaa 10 arday oo ka mid ah oo 25 ay wiilal yihiin gudahan daawadayaal halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii booqashada iskuulada oo toddobaadkan aan ku booqanay College-ka Talaax Professional College oo ka mid ah kulliyadaha ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tan iyo barnaamijkan la mid ah. Bye bye. Wax bartaan barwaaqo gaarne. Wax bartaan barwaaqo gaarne.